السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وقياري هدو هذا هكا دو هذا برنامج كي بعد راب برنامج كي بس كده بره داين بحدا أمان دوري جرس جنال تونا ميديا بنودا دوت كوم دا تايم إيو أفغوي بوست ميلي سينك فير سايتانا بقو جوك تولسو إيدي إيدا أما سنتين إيه فايل ياسين لأنا ميل كاسي سين روك دان مثلا بريس فايل أسر فايل الدهور فايل لان بوقت يوسي روك maaragtay eediyada si kuma hadagaana markasta sidii in barnaamijyada maaragtay ninka dhirigeliyaasan nin la shaqeeyaan updateedin kadib dambay wararkan ku weynay wararkan kiyaabka badnaay walaagi oo naxdintii lahay geeka dhi oo deegaanada koonfur galbeed ku dhiyan mise dadkii deegaanka koonfur galbeed la gudboonaadeen oo taariikhdana meel ku galaasiya mayba ee aan ku weynay madaxweynihii hore ee maamulkii koonfur galbeed ee Soomaaliya aw Shariif Xasan oo sheegayden oo maalintii shalay hay si xagar dogme ah linkadiidi oo uu samaragtay fahmi waaya geeka mayba si toos ah linka sheegay intii uu magaalada Baydhabo haneen baha korno doorashoon ku qayb galo korno iyo isla shalay ahaanteena maaragtay libedeli malaagi usu matalaay oo usu maaragtay ulhaay kan hay beel oo usu ku jeed beel ashraf iyo saas oo kale dabara iyo oo leey mayba waay lankeenu fadaano meelun jeesidaan sidoo fadaano walwal daane maaragtay in sheegad meelun ma galo kortay leey si kasta haato Shariif Xasan maalinta shalay hay mayba lan sheegay intii elborg magaalada Baydhabo tower ka dhismo ku dareera oo maaragtay in sheegad lisa walaay ku dambay diyaarad hande korno Baydhabo lum ogli doorashada ku qayb galo kor laakiin geeka macquulan hayna shaqaalihii oo maaragtay elborg ku shal tabeen oo agaf agaf shaqaalo oo maaragtay tower ku shaqeeya oo leey elborg roogan saas daraadii us Baydhabo hanin baa korno aqbali aw Shariif Madiid may baray hooban hundurmi sabti lang hiraab hundurmi salaad subax hooban tukudo bo elborg iska hadriye hiraabtun si sin dareertan elborg magaalada Muqdisho iska hadri isla mar ahaanti may ba waaye wasaaradda maaragtay in shaqada arimaha gudaha iyo jir jir maray maadaama lag mas'uul u sii may ballan ogolaaday magaalada Muqdisho elborg intii uu ku dhoofo kor todobaan oo todoba qor iyo todoba bistool iyo wadan si amni gay maadaama lag mas'uul u sii oo iyo ansugan waayo elborg naftirgeel ku raxa kor diyaaradda gudantii wala ku weel kor saas daraadii wasaaradii ogolaati wargadis officially may ba way haseen degni aragdan may ballan ogolaaday intii hubkaas ay soo gaadato kor meel isu jeedan uu san baha kor okay intii badalidii ku damba oo nay xamar lah ka reebo way oo nabad sugadi xamar reebo way tii oo dadka kale oo xamar roogeen ma aragtay lafta garan taagarsanay Shariifki hor sirmu wayeen may badiiday intii lafta garan usu iyo nay hasan eley dadkii oo shirkado diyaarado magaalada Baydhabo ka shaqeeyeen si toos iyo taleefan ka daran oo yaraan ho isin lankaasay xagaadan diyaaradii lankaasay xagaad Baydhabo mardamba misu koonfur galbeed mardamba ma ka shaqeeyas aadin la aadin ee dadkii oo masaakiinta ah oo ganacsatada iyo ooyeyn meel fadhiga may bareen oo noom siindii dinini maaragtay mas'uulkan oo toogamigaan oo laakiin se sanin kan jabahay maamulka meelaha durowa sanin kan jabahay walaan soo biyaan oo noomle may soo biyaan wala soo biyo male alamoom is jijid iyo isko waado iyo is arago ku damba may ba Shariifka go'aansaday intii uu magaalada Muqdisho idtiis uu ka nagada idisa ka nagada shir jaraayda naqobade waana safaylan hadalay laakiin may ba waaye walaaqun hadda dhiyahay mis iska goobsado uu kuun mis Shariif intii elborg la handiid mis intii li ka dhiga aman dheera kaladii dhiibni laakiin may ba waaye wayno aqbal waaye Shariif Xasan may ba hayay lanki horsirumi lanki Baydhabo habad intii ku dhigida diidnaay oo 24 saac dad ku hor surnaaya u sii hay Baydhabo waqti dheer la kashal bah lahay adun weena ama dheer shal dhex gala lahayn Baydhabo aman dheer lankasta xaggu u sii leey la sii lahay qaada lahay way shal adkaada lahay magal may ba iska qaraamay mise wal iska siiyay madu soo maaragtay in sheegada oo maaragtay hoog mado isaro istijaabiyo is aragaya maaragtay iska qaraamay laakiin may ba waaye ani hiblo we ani saag e ani aliyow e bes elang iska karaameyo male wala la iska karaameyo dunyada la iska qiimeeyo mayba waaye muruq i hoog waa intii lamada lan ligdiman oo maaragtayo is walaalkay raal hawlan ka hay weerahay hay in weertoy raal haw maatsantahay in weertoy marka mayba siin sheegay marka mayba dhiday intii oo fayl haytay intii listijaabi waqti dheer aan fikirka kii kayim hor dhaangna siin sheegay haddana kanaga markastina kanaga warlanka hay weerahay ha in weertoy please hoob kale ma ba way blog galiyeno ha in weertoy kale ha in weertoy okay
marka mayba siin sheegay aqyaray oo ma aragtay in sheegada siin kana nagay oo aan fikirka kiikay aragtay way ma siin qasabow oo aan ma aragtay ana aaminsina dadka magaalka hoogta ka shal adkaada koran oo ma aragtay iska qadariyaan iska qiimayaan oo respect ana iska siyo awo ay sharo aha siin tuugay heer koonfur galbeeda aha inta asasiin hadalay ee walaalyaal oo hooban gurumeyba waaye ee in sheegada ma oo hiraasan digday gobadaasan walaagayn oo hoogasan laakiin AA dalwir damerak oo ka dhaleeyay hoobad toorida saadan qaadatay ba waayay lan hakii dhawaad oo male mis xulub lan koodo sida tusaale ahaan waay marka mayba siin sheegay Shareef Hassan waqti dheer bay dawladda shal bahalahay magal dhimasho diyaar ah roogan magal oo mayba waayay wal isku reebo roogan magal oo mayba waayay harba kasoo roogan waqti dheer mayba waayay ma aragtay faatahaad in ismarneen wal aan mayba dhalay shab ICO si oonay oo koraasti tiitin ee walaagayn si nadiif aan ku sootan Shareef laakiin may bahay lanki oo bay dhabo hor surumeentii habas ku dhigay may ba anna shakhsiyadey waqti dheer magaajay sheego in ka dambay aragtay waqti dheer magaajay oo ma aragtay Shareef suduu araw in ka dambay sababtan shaqon ku hay magaajay han gaado ay dadkan xanaaqsan yahay ma in ka xanaaqsanay walaalkeed man ka xanaaqsanay Shareef may ba diidnaa bay dhabo intii habas ku dhigay Shareef may ba diidnaa intii bay dhabo liska la karbi Shareef may ba diidnaa xaqo oo ma aragtay in sheegada oo dadko kuma gun hoog intii lik weydiisay yadiidnaa Shareef kuma faday wal qasna sinibad ah si ixtiraam ah si binaadinma si walaalnima dadkaasi ilaantii lanka dagaalan dadkaasi ilaantii habban lanka dagan inta ka mar aydan diyaarin inta ka badan ma aragtay askar ma aragtay xarooyin joho ku biini intaasan ma aragtay rasaas intii xagadni la geebi intaas si wal weeli bay dhab si yeetun idooda ku shal ijaarni askar ka diyaarinay wala suubini qababa laakiin lan ka hor surunaay oo diidnaay oo isla hay magaaladu habad manfadaan habad wal xal ka helo ay habad may ka helo ana may baa isla hay macna way ka karaamay lan wiin ata walaaga si gabo be ka qaadaas isla hay si kasta ha to may ba waya oo Shareef waato un walaan hordhaan han dhameeni walaan hordhaan han aragni maalintii lafta galay magaalada xagalaaya maartay ku uursan oo is diyaar la kasheenay waayo lan wal fado dadka deegaankan wal la fadaayaan sheegada marnabo ma aragtay diyaar ma ka sheene lahayn dadka kiijay deegaanka kiijay horsurum lahay wala weydiisada lahay laakiin lan diyaar la kasheene hoobad aragda misal lan weedo ma aragtay in sheegad hebelo weedidilay hoobad aragda lan kaasey mayba waaye lan adan la hakin diri waay lan aadis ama fado walaaljoji aan fado dadjay aan fado dadka baabiye fado waay dan kala admalle u jeedo kala male haddu walaagi dhidhi maana kursi xilbaan walu sii ma leh xilbaan walu sii sheena lahayn ma leh laakiin fursad aan hadaan haysad mayba waaye oo digli mar flow aan siin sheego mayba waaye hoobo Shareef Hassan Silweel hadda araga haytan ay siin dhiman oo Muqtar Roobo Hordhan saas lu weeli dadka kale oo naamleeyaalka oo mayba waaye aad qaatiyalka oo mayba waaye lafta garan naaga yahayaan kullu joosan dambooyd saan dambooyas oo ne haani habshan dhawaayeen oo ne obaydo mayba waaye in sheegada lan may ka dilna shimbira haarti ee maartay ee dhusi anta sudo lahayn oo ne kulli joha hoobada xasan amar damba okay oo maaragtay aaday hareen u leeyley mayba waaye kri ku dheer aadaa ma hadlay loo gaaday leeyna hordhaan garayay isna naftirjay wasiir ata wasiir gaashan dhigayta lan ku wajig suubsatay maaragtay walaaga banaanka saarinyin way ka siin lahay kriyo kooda leere last minute hamin hore mayba waaye odaymaha taqyar nimanka saadi uu soo hang abtirsadii oo isleey aaday xareen ah aniga hadlay ogaaday waan isku xafadahayne meelo iska la korni afada buluus leese deganayne laakiin hadda ogaaday oo isleey aaday xareen ah si kasta haatoy lafta garan xareen aan kasaan abuudisan kasaan jinniin kasaan farmaajin adeege hadii xareen mayba waaye tatiin aan abuuri urunga deedi ma aragtay in sheegada tugeeran abuuri wal mansuubin aragdan beelo karwaala aragdan hamin hor wareysay dheegasan oo leeymayba waayay nimanku mayba waayay oo niyo oo ma aragtay meel iska aragna ma aragtay bilaay ku dhiyaas lahay reer dumal hor dhaan aragdan aan male baalu weeni saas oo kale eelay walil ka soo biyoogdin leysan warjees ku dhaaf asharaaf araga haytan ay dhiman marka ay dhiman lan dhiman male hal hadal mid dhiman oo soo yeena maaragtay in sheegada walaajay xumaadeen walaagi maaragtay 40 sano maaragtay waayelka gashan qob ka hayaan oo maaragtay binaadin haan in kaliidan maaragtay meel lin jey wal fayl ma soo ben wal fayl lan soo bias kala hayaan isbeddel majar si kasta haato marka
aan hadda fursad ahay fursadan ahay imey ba waye sharifasun kursayn diiday humaan man aragaan is okay laakiin may ba waye lafta garan suus ka fikiray ay dhinay suus ka fikiray oo eh intii us xamarseed musharax gudoomiye baarlamaan magada oo sidiis falaas haweelada lan ku simaantan dibada intan roog hoose gowal hakuway bayda waxa kanagada afar sano kalad meelun roog baba aasan baahisiin wada dilaas gaajisiin wada dhamaay doont marka may baa seen aray lahay libilooda dhiman litum bilood on dhiman sedesene lugta hayna araga haytan uno afar qofe ye sedesene lugta hayna la harbi hayna muaradka uqdud masin qabna hordhaan aada qaatay al hoysin haydan dantitiisin hoysin meelu ku fadaasan si kasta haato walaagi hajabteng maaha welcome masin lena albaab anil le dowhe masin ayo hanii dhowaada hanii beera hordhaanga sin lahayni hanii beera sin lahayni hilalka taysin sin si aan una muarad le ena maahine muarad oo hilweydi hayo kursi fadahay miihini kuraasi tiitinga sin halaaltayna fadahay neen ku xishootan hanee beera muraay hiraabtun aragaasen muraay aragaasen amale hoysin aragaasen muraay si feelan hadal hiraabtun walaayen hadalin wal kaleed ma ayba waaye wa min ka biihan ka galay deega itama lanki deegi waa deegi lanki deegna mayba siin aray lahay sikasta haato muqaalkaasi is oo faafasan meelo ka jar aragdan eedan ku boxteen mufadawntana ka dheerada sikasta haato meelo soo ku gudbay konfur galbeed fursad hadda dhow mayba waaye sidii oonay oo maaragtay lafta garan iyo walaa soo taageerada in asiin jeey meelo maaragtay kir ee kudnana isku ar lahayn in isku reebo lahay oo jugnana isku leey lahay si xaqooqda tiitisan xilan maamul oo maaragtay in shaqada heer konfur galbeed ee dad liin wadin oo maaragtay deegaan iyo dad jokun hayaan sidii meelun lan kasoo beel lahay lan ku meelun iyo nay usiyoonay naamley yaa jeey meelun oo ku tirtira lahayni hal qodob waaye qodob kale ma taana siin sheego mayba waaye oo hadda diyaar annagadaasan dadko oo maaragtay kanool weejid staafurla dadko oo maaragtay in sheegada kanool in sheegada gase dheere dadka kanool dinsoor dadka kanool degmada buurha kaba farmiin degdeg ee waa siin sheege farmiin dasay degdegana siin sheego mayba waaye opsi mayba jarte oo waana suurgal ee waana araga doontana waa sharow arsenal la shaqeeyay injiniin arabaad ay wali siin ertamba sadiidas magaalana siin sheegahay mar dhow may ba araga doontana isbeddel oonay amni intii ku dhig isbeddel amni ku dhig doona deegaanadaas ay mayba waayay in sheegad arsenal la qabsado doonto sada an badantu way 499 bay dhawil haskal aruuru doon marka mayba siin sheegay dadka meelgaasay roog oo ma aragtay in sheegada tabar dorog masis kalad ee sidii siin aan is xaliil lahaayteen kusii baareedaga isigu alaabtiin shil diidsinta ay lahsiin korsurumnay degmada berdaala labaatee farsa hadda waxa ka hareereysinyi ilaintii la suruyi ilbaabka ma aragtay in sheegada lanha ku galo kor ilanha ku moodo kormale lamadu hamin eedanka mashquulsinyin wal sheego noogni laakiin mayba ogaada saana deegaanada culays zaaid ee waxa kori xaaladda magayaasan xaaladda eedii ma aragtay in xunto lafta garansayna mayba waaye waa hamara ma aragtay in wada bahaayna meelo xil ku weydiyahayna ma aragtay in sheegada hungur weydiisu tan kale ma isin sheegay wasiirada iyo oray dadkii oo ma aragtay boosaski binaay boosaski iyo dad kale la magacaabay leey aad qaatiyal kale la weydiyahay dadka aad qaatiyalka ana fursad oo may baan sheegay intii ma aragtay wala magacaaba la fadahaayo dadkii meelo binaayeen bedel jooli buuy la fadahay isin wal weydiisada asin aray lahay warkan ka dambooyona siin sheego marka mayba waaye taliyihii nabad sugid koonfur galbeed shaahiyow lankeleeraay iyo taliyixigeenkii oo maaragtay madaxtooyada abdiliisaag lankeleeraay lamaadiyo mayba laha ku nagay laha ku buryay oo maaragtay in sheegada qoorti laha qobaday eelboorka iyo iska degee iska deyeen hadaay intii oo hafiiriyan kureed marka oo maaragtay ciidamada Itoobiyaan eelboorka hirideen ciidamada Itoobiyaanka sababta eelboorkan hirideenna mayba waaye mayba ereena
un meelun dowladan roogni nidaaman roogni dadkan wada simanayni laakiin intii lanki siyaasi hay madaxweynahay meenkalu ku hirida mahadeega korteleer lan kaleedna hiraab ku raaban duqa doolo suuro galmeed wal hagalow male elborka silin hiriway wal ku bahowna male lanki ka jarona ka jaray lanki banaanka roogay elborki hirinyaran elborki gudaantis tekniki wada dhekadeen hiridan warkii markii oo dheegan si oo han xaqiijan yaa elborka inka behen markii meelan behen oo iyo xaqiijan fadaayeen intii oo hubsadan arintaasay may baa laha erey kir ikuda laha erey way haburi saasay ogaada nabad sugidi iyoonay amnigii oo madaxtooyadii lamada lanku shal socota iyo askartii weedadeen kir ikuda laha erey madaxtooyadii elborki way haku buri si kasta haato maaragtay odayaal walgorod dhalinyaro qaybashal gadisan reer baydhabo eed iyeed un kuxun dhibaatadii linjeey sidii shariif xasan iyoonay beela sharaaf dulmigii lakasoo bi-eed unku wada xun yamayba waaye magaalada baydhabo gaar ahaan gurigii shariif xasan laha ka dhawaaye lahaa iyo diitiis magaalada hadda roogaan ilaa hadda maybana eed iyeed unku xunyana dhibaatada lankaas muwaadinkee lakasoo bi iyo ihaanada lakasoo bi beela sharaaf maybana dadkaas ay sheegeen intii eed iyeed unku xunyin suurogalan hayna marna maaragtay in sheegal iyo un aqbala doono laakiin reebu mayba nagadeena halberi leyshab haadaana maalin lamaad walaaqi ilaahay roogeen oo dhaaf la eraayaan walkaledaha iyo deeray sugeeda ashirkii oo beelo asharaaf iyo maaragtay walgorodkii walaaqii masabareedii walaajoo hadda hay deeran marka eeda aan mahadsanta lanka walaha indiri marka kheera meba siin sheegay walaan ahaa habeeye insha allah walaagi abdete ila ooka ka jara qadka hakana nagada doona walaagi usub hasiin lasoo sii doona laakiin ilaa hadda mayba cusubanaayay intii nabad sugidii iyo maaragtay madaxtooyadii elborg seedeen lah ku buri may kaledoo cusubanaayay intii lafti garan usu shirkadooga diyaarada usu un kahanjabi intii koonfur galbeed iyo un kushaqeeyay kornahob iyo shariif xasan xagaadan may kaledoo cusubanaayay shariif xasan oo shir jaraayad oo gobadii oo use eray abdiasiis maaragtay samafay lahayne hoobada weelina hee maaragtay in sheegada walmegel walaagii oo maaragtay ada soo badi adeyna filay oo ujeedadii ata haraanti reedada laka dhowo doona is ilaali lankii abduqaadir maxamed nuur jaamac leeraay oo siina in sheegada kursigii sheega yelgeelka jar si kasta haatoy warkii og kooban madaanaha ka kuusa oo aan hagaabi oo maaragtayna siin habey oo maaragtay humaagnan hayn wala iska darownan hayn kuraastii beelo leysaan kuraastii beelo asharaaf kursigii beelo jiroon marka laiskada daray mayba qaadatay beeli lafti gareenha ku jeedii gaar ahaan jufuda tiitisa ka darsameen dadka oonay deegaanadaasa ku jeedaan oo beelogaasay magaajo abtirjo weedadaan oo leysaangana na ere leh oo jiroongana na ere leh oona na ere leh asharaafana na ere leh mayba siin sheegay way siin ku bedelay magaayadaas jufuda lafta gareenhana siin ku weelay ha marka abow kaye etin ha magaayadii hore meelunga ka dhammaatay oo ka baaba'day ha intaasay ogaada mabardanba is dheegnay isin oo la tigmayba waaye ana beel hibley ahaa ana jiroong ahaa ana leysaanga ahaa ana ashraafo ahaa warjanta ka dhammaadi abow kaye etin kulligin meelunga maaragtay citizen la siin kasi lafta garenga oo ka abtirsadaasan lafta garenga siin hukume lafta garenga malaag siin ee lafta garenga maaragtay walli la tin lafta garenga wal siinnagada host rogje etin markoo bisin talada waytan intaasay ogaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.